مدحوين كحجين كاكوات اي دولت قبلات كا جبلان محمود سيد آذن ايا حرونتا مدحتو يدا جبلان كوقا بلي وفدي كسعودا هيدا عنتضا يبارها وفدي كان اوهو قامين ايا وكيل كصوماليا اوقا بلسان هيدا فاو ايتين فيليبس ايا قار كمد اه قولها وزيرا دا دولت قبلات كاسي جبلان كدقستي باهيها كجرا ديگانا دا مامل قبلات كاسي جبلان يدو انتو سعودا شركة سيوان دي رد اللوغو ساري sida ay muhiimka ugu tahay in ay abaaraha deegaanka Jubaland ka jira wax badan ay ka qabtaan markii uu soo idlaaday kulanka kadib ayaa warbaahinta waxa ugu warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi Cabdiraxmaan Cabdi Axmed wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedkaasi Jubaland ee wakiilka hay'adda qaramada madobe ee FAO oo fadhiya Soomaaliya wakiilka ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan shirka ayaa waxay ku helinayeen wasaaradaha sida wasaaradda qorsheynta wasaaradda gargaarka wasaaradda beeraha wasaaradda xoolaha iyo xanaanada wasaaradda kalluumeysiga shirkan ayaa ulajeedadiisu uu ahaa inuu u kuura galo marxaladda guud ee Jubaland arrimaha horumarinta iyo arrimaha gargaarka ay ka wadaan FAO iyo sidii loo wada shaqayn lahaa loo sii adkayn lahaa wada shaqaynta FAO iyo dowladda Jubaland intuu shirka socday ayaa runtii lagu lafaguray waxyaalaha ugu horeeya oo ahaa sidii loo sii dardargelin lahaa wada shaqaynta qotada dheer ay yeelan karaan hay'adda FAO ee qaramada midoobay iyo dowladda Jubaland waxaa kale intuu shirka socday oo madaxweynaha uga mahadceliyay shaqada qurxoon ee FAO ay ka wado dowladda Jubaland dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka oo ku adkeeyay sidii ay u sii laba jibaar lahaayeen shaqada qurxoon waxaa kaloo shirka intuu socday warbixinno kala duwan laga dhageystay wasaaradaha hadda aan kor kusoo sheegnay gaar ahaana wasaaradda gargaarka oo hadda lagu jiro marxalad adag ee abaaro saameeyeen bulshada soomaaliyeed ee reer Jubaland oo runtii iyo sayi gacan uga geysan lahaayeen hay'adda FAO wakiilka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa maalmaha inay joogaan aanay la kulmaan hay'adaha wax soo saarka ka shaqeeya sida beeraha kalluumeysiga iyo xoolaha iyo xanaanada. Saarwadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.